أهي بدون أن نسمع نسمع إن شاء الله. شكرا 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 شكرا. الله أكبر الله أكبر. Somalia is mother. Somalia is mother. Abraro. Nobody can have all. Umada Somalia, they couldn't all. We are there in Haro. Umada Somalia, they couldn't all key and Abraro. Why is Salam? Salamullah Alaikum. And Adban Ufa Salah, Manta Babalai Kartan, Sianu Keres Nahi, Hadal Katu Yalu Mohila Yamina. Badana Uhaw and Mahal Bendilakin, it's the other his thing away up, Manta Way. way ee la fakatay inta markaan ku gudbo in kulli khutbadii uu rukay ee munaasabada waxa ka hadlay muuha in ee gudigi OLF magaalada Garissa ee ninkii masuulka u ahaa mudane Sandare in xarunti farxad weyna anagu waxa ka hadlana OLF beenna ma aha OLF beenna ma aha waxaan ku dareenaa maanta Garissa beenna ma aha Garissa beenna ma aha sababtu waxa weeye Garissa waa magaaladii markii nala ciilay geeska Afrika meelba nalaga soo qabtay qaxootigeena meel walba loo diiday shacabkii kee ogolaaday inay walaalada soo dhaweeyaan ama qaxootiga ha noqoto laga bilaabo dhowley roogankeeda diif laga bilaabo ilaa Nairobi Garissa Nairobi daraad Nairobi waxaan ku deganahay waa Garissa daraadad weey falliga Garissa weey iyo magaalada kala Soomaaliya deegaankan ee North East marka runtii waxa weeyaan Garissa waxaan u haynaa abaal gaar ah Garissa waxay noola mid tahay jigjiga waxay noola mid tahay fiiq waxay noola mid tahay dhagax buur waxay noola mid tahay qabr daarre waxay noola mid tahay goday waxay noola mid tahay afdheer har gelay noola mid tahay waxay noola mid tahay goolow filto ay noola mid tahay waxay noola mid tahay dhoobo weyn iyo war dheer marka Garissa waa magaaladeennii waa magaalo qiimo badan runtii waxaan ku faraxsanahay say u weynaatay tani shalay waa dhaxmareeyay aad baan u arkay runtii waa wax lagu farxo weeye nabadgelyada horumarka iyo dadku say u shaqeynayaan runtii waxaan rajaynaynaa inay noqoto magaalo barakeysan waayo barakadii walaalahooda dhibaateeyay ducadooda kaliya ku filanba markaan Garissa leeyahayna waa deegaanka Garissa xukunta iyo kuwa kaloo deriska ah Soomaalida walaalahooda intaa markaan ka gudbo waa la socotaan dowladda Itoobiya waxa weeyaan dagaalka na dhex maray ma bilaaban 84 maalinkum min dhamcay dhul soomaaliyeen qabsado bilowday laga soo bilaabo waqtigaa ilaa xilligaa wuu socday wuuna socdaa xabadii unbaa joogsatay laakiin waa maxay dagaalkii siyaasiga qalinka wuu socdaa ilaa soomaali ummadda soomaaliyeed deegaanka degan xaqeeda yeesho dagaalka ma joogsanayo dagaalka dagaalka asalkan waa siyaasiga wey qalinka waa qori waa wada la maro gaari la raaco wey haddaad neeroo socoto gaari baad raacaysa laakiin qasdigaagu maaha gaariga marka xabaddu qasdigeena ma ahayn waxay ahayd meeshan doonina maarmina ku gaarno waa weel la fuuray wey laakiin qasdigii weel lama gaarin dadka soomaaliyeed deegaankaas weli way cabursan yihiin weli xaqooda ma haystaan weli waa la gumeeyaa waa la dhibaateeyaa dhaqaale ma haystaan nooshooda waa kumeel gaar wey dowlad degaan 1991 markii dhibaato badan ay dhacday waxaa la yiri warba qoomiyadaha islaayay ha lagu dayo ismaamul iyo inay aayooda ka tashadaan dastuur baa la sameeyey waa la heshiiyey markii muddadii xoogaa nabadgelyada dhammaatay meeshii baa lagu soo celiyey laakiin magacyo madaxyo muuqdaan loo sameeyey sida maqaarka loo sameeyey muxuu ahaa inana igadha oo kale la ursiyo la yiraahdo xor baa tihiin dowlad degaan baad leedihi ismaamulaysaa laakiin been baa ahay welina sidii kama duwana laakiin waxay ku socotaa tii dhabtaad inay timaado maanta Itoobiya isbeddel baa ka socda isbeddelkaasu waa isbeddel keeni doona shucuubta guud ahaan aan ka mid nahay soomaalidu ka mid tahay way ka mid tahay shucuub kaloo badan oo koonfurta ku jirta kafacho chakacho wax badan maan baranay hadda Itoobiya waxa la yidhaahaa ma jirto waxaa jira qoomiyada jira qoomiyada waxaa jira dulman iyo kuwa wax dulmaya laakiin maanta waqtigii dulminka wuu dhamaaday waxaan ku faraxsanahay ilaa 3 qoomiyadood baan hadda aan xulafanahay anagu oo qaarkood hata magacooda nugaadiga inaan qabanno maxaan kuwada heshiis ku wada nahay in xaqa shucuubta la xurmeeyo aayahooda la xurmeeyo xorriyadooda la xurmeeyo markaas afrika lagu wada noolaan karaa taa haddii la waayo cadaalad darrata jirto miyaa nabad la helaya gogosha cadaalad waa nabad weeye ninka wax dulma iyo ninka la dulma labada way dhiban yihiin kuna midna ma seexdo kanna waxa weeye qori wataa u qaylinaya ka kala qaylinaysa ka saacanayn marka bini aadamku wuxuu horumar ku gaari karaa
oo ku noqon kara muxuu walaalo waa marka la xurmeeyo weeye waa marka la sharfo weeye marka annagu waxaan leenahay ummadaha afrikaanka ee deeskanahay guud ahaan haddaan soomaali nahay walaalnimo iyo nabadgelya iyo horumar ku wada nala doonaynaa laakiin waa naloo diidan yahay mana yeelayna annaga waxaa weyaan cunsur la muquuni kara ma nihin ilaahay baana abuurtay deegaanka ugu ballaaran baan leenahay geeska afrika deegaanka soomaalida marka etoobiya saddex loo qeybiyo mid baan leenahay waa deegaanka koowaad weye xagga baaxadda marka la yidhaahdo marka la yidhaahdo muxuu ahaa deegaanka baaxaddiisa waa ka ugu weyn weye oromiya annaga ka weyn hadda sababa 200 kilomitr wax ka dhow baan u jirnaa halkanna waxaa weye waa 100 mayl suufka ilaa waxaa weyaan ilaa mooyaane waad garanaysaan xadka weye deegaanka intaa leeg 4 webi baan leenahay kumanaan laagood baan leenahay dhulka ugu barwaaqo badan wey xoolaha ugu badan afrika waay ku nool waxay kuogaaday ku nool yihiin waxaa weyaan macdanta ugu badan weliba kuwa khatarta dhulkeena laga helaa dahab fiilo wax walba saasay tahay haddana waa ku celinaa dhulkayga laakiin waxaan idin sheegaya maanta inaan faraxsannahay ma celinin maanta waxaa weyaan runtii bay gaadhay ummadihii etoobiya ku noolaa isgumaysan jiray waqtigooda wuu dhammaaday ama waa la wada noolaan oo nabad baa lagu wada joogi haddii kalena qolo walba dhibka way ku jiri soomaali keliya ma gajasnaanayso waxaa weeyaan kulligeed ama wanaag ma wada helaynaa ama waxaa weyaan dhibka ma ku wada jiraynaa waxaa waa waxaa la yidhahda ninka maxbuuska ah iyo ka waardiyeeya labadaba xabsi bay ku jiraan ninka xabsiga la geliyo iyo ka waardiyeynaya labadaba soo ma soo jeedaan kuna waardiyeynaya dulta ayay kiika marka labadaba isla rafaaday marka ninki doonaya umada inuu xabiso asagana uu xabisan yahay taa intaa marka kaga gudbo haddaba la socota etoobiya dagaal baa ka socda jabadda mowqifkeedu waxaa weeye annagu hambaan nahay dagaalkan waxaan ka nahay neutral waxaan kusoo jeedinaynaa in la wada hadlo in si nabadgelya lagu dhammeeyo wanaagi lagu dhammeeyo marka anigu waxaa weeyaan nuxurka jooxa waxaa weye mowqifkeedu nabadgelyaan u taagan nahay xaqeen nabadgelyaan ku raadinaynaa waana helaynaa biidnillaahi kariim waxaa weeyaan maantana in waxaan doonayaa shacabka soomaaliyeed meelay joogaanba inay dhegta kor u hayaan isbeddel baa etoobiya ka socda dhinac doono ma naqaano kaalmaadna kaga baanahay mid afeed mid muxuu ahaa adin iyo maal iyo nooc walba waxaa weeye halkankii ma istaagin qaar badan ba waxay mooday xabadda da istaagen halka inuu istaagin ma istaagin halkankii maanta ugu adag yahay waa marka nabaddaa ka adag in xabadda wax lagu raadiyay xabadda waa taqaana cadowgaaga waasiishaysaan qofa baa adkaanaya laakiin nabadda waa maxay waxaa weyaan masdilo idin baa waxaa weye anna way kan oranayeen dhibku uu badanayaa marka insha allah waa guulaysanaynaa aad baan u mahadinayaa madaxda kii halka nala fadhida runtii markii koowaad ma aha ina garab istaagaan marar badan bayna garab istaageen waa walaal jira waan u haynaa abaalka insha allahu waxaan rajaynaynaa in dhulka isu furmo nabadeen ka dhacdo oo waxaa weeyaan xagga inta halka joogta xagga ay tagto kuwa xagga joog halka yimaadan la isbooqdo waxaa weeyaan waxaad la yaabaysaa meel walba tagta waa eedada iyo adeerka iyo awoga iyo iyadaaba joogta magaalada shalay iyo darada waxaan ku mashquulsanaa ehelkayga inaan salaamo waa ka gaari waaye nafta horyaasha xaasaskooda inaan salaamo waa ka gaari waaye marka kulli wax meesha jooga waan is wada dhalnay famili hal famili waan nahay xad waxba annaga nagama celinaya xadka waa iska geographic maaragtay muxuu ahaa markation weye geeska africa annagu oilf haddaan nahay waxaan aaminsannahay africa hal dowladay noqoto pan africanis baan nahay africa midaysan hal calan leh oo la tartami karta china america yurub yaa calan yar waxba nooma taray africa waxba ma taray kulliga waa inala wada gumaystaa marka waxaan rajaynaynaa in dowladda africa is wada furmaan shucuubta africa xorwada noqdaan dimuqraadi ku noolaadaan barwaaqada ay noqoto halka intaan ka baxo aan nigeria aan visa la iga qaadayn saasa insha allah annagu haddaa kolley jooxa haddaan awoodda yeelano waxaan baan africanis baan halkaasaan u soconnaa qabiil yar uma soconno iskadaa soomaali kala qaybina africa oil baan doonaynaa hal noqoto midooda walaalo noqoto taasaan doonaynaa hadafkeenu cirkaa kore wey waana gaalaynaa insha allah annaga xorayn doona africa markaan dalkeenna xorayno africa gumaysa ku jirtaa jooxa waxay noqonaysaa mooshin kale labaad inay africa xorayso hadduu ilaah yidhaahdo marka insha allahu calankeenna waa kor guud ahaan farintiinana waa qaadnay qalinkeena waa wadnaa waana aqbalnay waana guulaysanaynaa odayaasheeda taladooda muxuu ahaa siyaasiyiinteeda dhammaantood gabdhahayga halka waxaa fadhiya runtii shalay markaan tegay meesha xalay maana seexan mujaahidiintaydii agoontii iyo xaasaskoodii baan la kulmay shalay badankooda wayna dhex fadhiyaan ha loo gargaaro odayaasha wiilasha dhintay idinka oo abayaal waa kulliyiin halka jooga reer gaarisa ha laga warhayo shaqada ha laga qabgeliyo waxa la baro ha la dhiso waxaa weyaan agoon badan baa idinku dhex nool ka warhaya ha loo sameeyo guddi foundation ha loo sameeyo agoontaas waxuu qabta intaasaa idinka codsanaya reer gaarisa u sameeya madaxda u sameeya foundation yar agoon badan baa joogta xaaladooda iska adag tahay annagu maanta agoonteena waxma tari karno waxba uma heli karno
لكن إذا كان إذا يين أقولتي لي وين على كل حال أنا إذا ما تلمامي لما أنت وانا السلام يا أكبر إذا السلام يا كذا وشرفين يرجع حوالي الله حوالي على كن عركو مريا هسا على كوارك على كوب بني وحير بواري وحروية بين الله كريم السلام عليكم الله أكبر سمارة هم يدو هاي سرعة أول ألوبة أفريقيا كنا أول ألوبة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماشاء الله حكوا جرا كتاب القرآن إيه حس المسلم إيه وحكوا جرا أربعين هدي وين واي من وذاد آياتها من وذاد آياتها يبدأ الصومالي نقلية أو قنجروفته أيان أدر الدونا مركا ماشاء تاس كتاب كسان كسيه كان وحا واي وعذر وقلم دين ما كل دجال أي موت الرسول عليه الصلاة والسلام وحوده حبيب إلي من دينكم أطيب والنساء العامة أنا إلمها لقد لي ورسول وحود يتناكحوا وتكاثروا فإني أباهم بكم الأمم إيو قلم أيا كجرا ميشن أيو نواتن